Assalamu alaykum wa Yusuf Shira isku soo noqod wanaagsan Codsi Kaymi qayb kamid ah asxaabta channelkan ku xiran awi muqaalka maanta gabi ahaanba waxaan uga hadli doonaa Turkey scholarships minha ama deeq waxbarasho ay dawladda Turkigu bixiso oo iminka furan su'aalaha aan ka jawaabi doonana waxa kamid ah muxuu yahay barnaamijkan yaa xareyn kara faa'iidooyinkiisu maxay yihiin maxaa la iga baahan yahay si aan u xareeyo iyo talooyin iyo tusaalooyin ay bixiyeen dad horay ugu guuleystay minxadan fadlan hadii aadan wali channelkan subscribe dhihin subscribe share like lana sii wadaag walaalaha uu muuqaalkan anfici karo qodobka koowaad muxuu yahay barnaamijkani Turkey scholarships waa minxo fully funded ah oo ay bixiso dawladda Turkigu qof kasta oo doonaya in uu barto waxbarashada heerka sare sida heerka koowaad undergraduate heerka labaad masters iyo phd Ujeedka programkaana wuxuu yahay isdhexgalka bulshooyinka caalamka iyo in la soo saaro jiil xalliya mushkiladaha wadamada ay ka imaanayaan iyo caalamka guud ahaanba. Scholarshipkan sanadlaha ah ayaa furma bisha January 10-keeda waxaana uu ku og yahay 20-ka bisha February ee nagu soo aadan. Qodobka labaad yaa xareyn kara. Heerka koowaad ee undergraduate waxaa xareyn kara qof da'diisu ay ka yartahay 21 sano. Heerka labaad ee masters waxaa xareyn kara qof da'diisu ay ka yartahay 30 sano. Heerka PhD-dana waxaa xareyn kara qof da'diisu ay ka yartahay 35 sano. Sidoo kale, haddii aad xareynayso heerka koowaad ee jaamacadda undergraduate, waxaa laga maarmaan ah inaad haysatid 700% ugu yaraan darajadaadi high school. Haddii aad xareynaysid heerka labaad iyo saddexaad masters iyo PhD, waxaa waajib ah inaad haysatid ugu yaraan 75% heerkii degree-ga iyo masterka. Ardayda xareynaysa kuliyadaha caafimaadka, pharmacy, dentistry, waxaa waajib ku ah inay ka haystaan 90% shahaadadoodii dugsi sare. Haddii aad iminka dhiganaysid high school ama jaamacad, oo aad qalin jabinayso inta ka horeysa bisha 9-aad 2021, waa aad xareyn kartaa scholarshipkan. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad ka soo qaadatid institution-ka aad dhigatid warqad muujinaysa in daraasadaadu ay dhammaanayso sanad dugsiyeedka iminka socda. Qodobka saddexaad, maxay yihiin faa'iidooyinkiisu? Haddii aad ku guuleysatid scholarshipkan, waxa aad xaq u leedahay waxbarasho firi ah, jeeb gelis, caymis caafimaad, tigid laabasho markii aad dhammaysid, deegaan ama dormitory, 1 sano oo luqadda Turkiga ah, waxa kale oo aad fursad u helin aktifitiyo bulsho, dhaqan, tababaro akadeemi ah, inta aad ku sugan tahay Turkiga. Qodobka afraad, maxaa lagaaga baahan yahay si aad u xareysid? Waxaa lagaaga baahan yahay si aad u xareysid koobiga iskaan inaad soo saartid national ID-ga ama baasaboorkaaga, sawir aad dhowaan gashay, shahaadadaadii dugsi sare ama imtixaankii u dambeeyay dugsi sare aad gashay shahaado muujinaysa, diploma aad ka haysatid waddankaaga ama jaamacadda ama institution-ka aad soo dhammaysay, transcript oo isna muujinaya darajada intaa ka haysatid mid kasta, imtixaana caalami ah sida GMAT iyo GRE haddii aad jaamacadda aad xareynaysid ay u baahan tahay, sidoo kale shahaadooyin muujinaya heerka luqaddaada haddii jaamacadda aad xareysay ay iyaduna u baahan tahay sida IELTS iyo TOEFL, research proposal ama mowduuca aad doonayso inaad research ka samaysid kaasoo ay waajib tahay ardayda PhD-ga inay iyagana soo gudbiyaan. Qodobka shanaad, sidee loo xareeyaa? Scholarshipkan waxaa kali ah oo loo xareeyaa hab online ah adoo booqanaya website-ka Turkey Bursary, register dheh xogtaada adoo buuxinaya, kadib fariinta emailkaaga kugu soo dhacda ee verification-ka ah aqbal, halkaas ka sii ambaqaad. Luuqado kala gedisan ayuu leeyahay sida carabi iyo english, doora midda markaa adiga kuu sahlan. Soo diyaarso dhammaan documentiska lagaga baahan yahay iyo kuwo kaloo dheeri ah adigoo soo saaraya scan nadiif ah. Haddii aad u fiirsatid marka aad xareynaysid scholarshipkan, markaad dhex gashid website-ka, waxaa dhanka bidix kaa qabanaya 10 qodob oo ay tahay waajib inaad buuxbuuxiso intii awooddaada ah. 5 ka mid ah waa xogo shakhsiyadeed sida xogta faamiligaaga iyo kontaktigaaga, 5-ta kalena waa qodobba iyaguna qayb weyn ka qaadanaya in aad ka guulgaarto scholarshipkan, kuwaas oo kale ah language-kaaga iyo luqaddaada, xirfadaada luqaddu intay la'eg tahay, work experience-ga shaqadaada, academic qualification iyo social activities, iyo qodobka u dambeeya oo ah kan ugu muhiimsan, kaas oo aad dooranayso takhasuskaaga isla markaasna aad sababeynayso ujeedka aad u dooratay. Qodobada la xiriira shaqada, work experience-ga ama dhaqdhaqaaqyada activity-yada bulsho, social activities, ayaa Soomaalida badidood waxay u arkaan waxyaabo aan muhiim ahayn. Laakiin markii loo yimaado Turkey Bursary ama Turkey Scholarships, qodobadaas waxay ka mid yihiin qodobada ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo qofku inuu u qalmo in la siiyo scholarshipkan iyo in kale. Marka haddii aad soo shaqeyso oo aad leedahay work experience
isku day inaad dokumentiyadeedoo dhan gelisid, kaliyana ma aha shaqada rasmiga ah ee haddii aad u soo shaqaysay si voluntary ah, internship ama waxyaabo kale oo seminaaro ka qayb gashay. Isku day inaad dhammaan xogtaasi ku xareysid website-ka. Haddii aad adeerkaa gacan yaro u soo noqotay, geli oo ka soo qaad warqad caddaynaysa inaad ka soo shaqaysa ama meesha aad wax ka soo qabatay. Shaqo kasta oo aad soo qabatay, nooc kasta oo ay tahay, isku day inaad ku soo dartid markii aad xareynaysid scholarship-kan. Oo isla markaasna soo raacay caddaymo sida warqado muujinaya waqtiga shaqaysay iyo shaqadaada nooca ay ahayd. Haddii ay jiraan imtixaano kale oo aad gashay, koors yar oo aad waa hore dhammaysay, iyagana ku soo dar. Social activities waa qodob isna aad muhiim u ah. Dadka loo baahan yahay waa xubno firfircoon, ka soo qayb qaatay ururo bulsho, seminaaro, si lagugu arko in aad tahay xubin firfircoon oo dhexgeli karaya dhaqanka Turkiyada iyo dhaqanka ummadaha kale ee meeshan isugu imanaya. Waa inaad soo gudbisid xogo badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadii iyo firfircoonidii iyo hawlihii aad soo qabatay markii aad joogtay waddankaaga. Qodobka lixaad, talooyin iyo tusaalayaal. Qodobka u dambeeya runtii waa qodob aad xasaasi u ah. Waxaa haysataa 12 doorasho jaamacadood. Waxaa isku daydaa in aad doorato kulliyado isla oo isla xiriira, oo hadba meel ha u duulin, oo jooji random selection-ka. Hal qayb ku badnow kulliyadda aad rabtid baxdeeda ha ka dhexbixin. Isku day sidoo kale inaad magaalooyin kala duwan dooratid, oo Istanbul iyo Ankara keliya ha ku dhegin. Waxaad doorataa gobollada iyo magaalooyin kale ee waaweyn oo waddanka, oo runtii hadda ah meelaha dadku ay sida fiican wax ugu bartaan. Markii aad isku dhex dartid magaalooyin kala duwan, iyaduna waxa ay tusinaysaa inaad u socotid oo waddankan u imaanaysid waxbarasho. Letter of intent. Runtii warqadan letter of intent ama motivation letter hadba sida loo yaqaano waa warqad lafdhabar u ah inuu guuleysto faylkaaga ama scholarship-kan in aad ku guuleysatid qayb weyn ka qaadanaysa. Marka isku day inaad si awood leh oo hufan oo wanaagsan u qortid warqadaas si aad u soo jiidatid qofka markaasi faylkaaga akhrinaya. Turkey Scholarship runtii waa minxo aad tartankeeda u sarreeya. Sanad kasta waxaa soo xareeya boqolaal kun. Marka letter of intent aad isticmaalaya waa inaad sharaxdid sababta ay tahay in lagugu daro dadka la qaadanaya ee mudan scholarship-kan. Marka waa inaad si aad uga fikirtid markii aad sababaynaysid ujeedkaaga aad waddankan u imaanayso. Warqadan inkastoo uu qaabkeedu isbedelo, misna badanaa waxay u yimaadaan hab su'aalood, taas oo lagu weydiinayo tusaale, why Turkey Scholarships? Maxaad ku dooratay Turkey Scholarships? Sidoo kale, maxaad ku dooratay kulliyadda aad markaasi dooratay? Iyo su'aalo la xiriira mustaqbalka, qorshaha kuu degsan, iyo waxa aad rajaynaysid inaad ka guul gaartid. Marka qodobadaas oo dhan si waadax ah waa inaad u sharaxdid adiga oo aan dhaafayn limitka erayada lagu siiyey. Marka letter of intent ka dhigo mid adiga kuu gaar ah, adiga kaa waranta, taas oo hibooyinkaaga shaqsiga ah iyo hammigaaga fog soo bandhigta, qodob kasta waadax ka dhig, ha isku dhex yaacin, mid kasta si mugla u sharax, ha kana badbadin. Kuna bilow takhasuskaaga iyo jaamacadaha aad rabtid in aad dhigatid. Sidoo kale doodaada waxaad ku dartaa sida aqoonta aad Turkiga ka heshid ay u saameyn doonto xirfadaada shaqo, mustaqbalkaaga, ama ay u kobcin karto xiriirka labada waddan u dhexeeya. Sidoo kale waxaa carabka ku adkaysaa sida aqoontaada aad markii aad laabatid ay dalkii iyo dadkii ay u anfici doonto oo ay u noqon doonto mid xal u raadisa mashaakisha bulshada aad markaasi matalaysid. Oo waxaad iska ilaalisaa inaad tiraahdid waxaan ka shaqayn doonaa ama nolol ka dhisan doonaa Turkiga dhexdiisa. Iska ilaali qaladaadka luqadeed sida grammar-ka iyo spelling-ka. Hana isticmaalin warqad uu qof kale qoray ama warqad qof Turkey scholarship ku guuleystay oo horey u isticmaalay. Haddii aynu u nimaano CV-ga, isku day inaad qorto CV update ah oo aad clear ah, oo ogow qofka faylkaaga qiimeynaya wuxuu shaqsiyaddaada, taariikhdaada, shaqooyinkaaga iyo waxbarashadaadaba ka dheehan karaa CV-gaaga dhexdiisa. Marka isku day inaad CV hagaagsan oo runtii up-to-date ah aad qortid. Waxaad kaloo isticmaashaan Europass oo ah website lagu sameeyo CV-yada oo runtii ka dhigaya CV-gaaga mid u muuqda mid professional ah. Reference letters-ku iyaguna waa muhiim. Waxaa laga rabaa laba reference inaad soo gudbisid ama laba tixraac ama recommendation hadba qofka sida uu u yaqaan. Marka labada warqadood ee laga rabo, mid waxaad ka soo qaadaa macallimiintaada iskuulka ama jaamacadda, midda kalena waxaa isku daydaa in professional life-kaaga ka timaada ama meesha aad ka soo shaqaysay qof aad wada shaqayseen uu kuu soo qoro. Baaritaan yar sidoo kale waxaad ku samaysaa jaamacadda xareynaysid, kulliyadda xareynaysid, luqadda ay ku baxayso,
badi jaamacadaha turkiga waxa ay ku baxaan af turkish jaamacadaha ingiliishka ku baxaan waxa laga yaabaa inay qaybtood ku weydiiyaan imtixaanada standardka sida IELTS ama TOEFL markii aad dokumentiyadaada ku xareynaysid websaytkan sidoo kale waxa aad hubisaa inay calaamada cagaarka ah ee labada tick ah ay fuulaan folder kasta kaas oo muujinaya inaad qaybtaas buuxisay oo aad u gudbi kartid qaybta labaad ardayda graduate levelka ah khaasatan PhD-da waxaa laga rabaa research proposal waana inay qodobkan u qaataan very serious maxaa yeelay waa qodob aad muhiim u ah kaas oo tusaya qofkan waxa uu rabo inuu wax ka qoro iyo sida ay daraasadaas wax ugu soo kordhin karto cilmigii jiray marka waa inaad soo gudbisid mowduuca aad wax ka qoraysid iyo ciwaanka aad markaasi adigu aad si shaqsi ah u baaraysid waa inaad sidoo kale soo gudbisid taxliilinta ama analysis aad ku samaysay xogtii aad ka soo heshay waxa ay bulshooyinka kale ku qoreen aragtiyada iyo theoriska aad dhabarka ku tiirsanaysid methodologiga aad isticmaalaysa ama qaabka iyo waddada aad isticmaalaysa si aad problemka xal ugu heshid research proposalkaasi ma aha qasab inaad hadhow isaga qoraysid waa aad beddeli kartaa laakiin waxaa la rabaa inaad qorshe iyo design academic aad wax u soo diyaarisid marka ardayda masterka iyo PhD-ga waxaa looga baahan yahay inay u muuqdaan dad academic ah oo u warhayo fieldiga ay markaasi soo barteen ama ay baranayaan iyo waxa ay shaqsi ahaan ku soo kordhin karaan ugu dambeyntii xogta iyo dokumentiyada aad ku ururisay websaytkan ha noqdaan kuwo isku xiran oo isqaadanaya khibraddaadii shaqo tii aqooneyd kuwa aad hadda dooratay hadafka aad mustaqbalka ka leedahay dhammaantood ha ahaadaan kuwo isku xiran oo sidii silsiladii micno weyn sameynaya markii korka laga soo eego midba midka kale waa inay taageerto guntii iyo gebagabadii waxaan u rajaynayaa guul badan qof kasta oo scholarshipkan xareynaya waxaanan ilaahay ka baryayaa haddii uu khayr inu ku jiro inuu ina waafajiyo taladayda shaqsiga ahna waxa weeye ha ka cabsan inaad caawin weydiisatid macalimiintaada dadkii horey ugu guulaystay qof kasta oo aad filayso inuu kugu cilmi dhaamo xareynta barnaamijkan documentskaaga oo dhan soo ururso iskaan fiican oo nadiif oo si fiican loo arki karo la akhrin karaya soo saar haddana bilow oo hala sugin isbuuca u dambeeya dad badan ayaa la sugay isbuuca u dambeeya runtiina sistemku aad ayuu ciriiri u noqdaa maadaama dad badan oo dib dhigtay hawshan ay markaasi iyaguna wada xareynayaan ha sugin ee iminkaba bilow guul badan ayaan idiin rajaynayaa fadlan haddii aan subscribe dhihin channelkan subscribe dheh share like lana sii wadaag walaalaha uu muuqaalkan anfici karo haddii aad su'aalo dheeri aa qabtid igala soo xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda ama barahayga bulsho ee aan linkiga inuu ku reebay ilaa kulanti dambe oo xiiso leh waa yuusuf shire oo idin leh isma dhaafin assalaamu calaykum